waxa uu Alle u abuuray todoba samo todobadan samana waxa kamida samada koobaad ee dhulka sida aadka inoogu dhow indhuhuna aynu ku anki karno waxa samadani koobaad lagu qurxiyay xidigo sida ku xusan suurada as-saafaat aayada lixaad waxaan ku qurxinay samada dhow xidiga qurxoon dhulka aynu ku noolnahay marka aynu samada fiirino xidiga sida aadka inoogu dhow qoraxda kadib waa xidiga Proxima Centauri waxa uu iftiinkiisii uu inooga imaadaa 4.5 sano oo ilays ah meel inoo jirta si kale maanta iftiinka xidigani ka soo baxay 2072-ka ayaynu dhulka ku anki karnaa tanina waxa ay ku tusaysaa heerka fogaanshaha uu xidigani uu inoo jiro xidigani ayaaba ah kan sida aadka inoogu dhow masaafadani ah 4.5 sano waa masaafada ilayska sanadka cabirkani ilayskuna waa cabir loo adeegsado masaafada shay kale uu u jiro sida dabiiciga ah iftiinka ama tooshka marka la daaraba ilbiriqsiga la daaro xawaare aad u fog ayuu iftiinka meel waliba uu ku iftiinkani xawaarihiisii uu dheer yahay ee ilayska ah ayaaba dhulka si uu u soo gaaro waxa uu qaadanayaa 4.5 sano oo isla cabirka iftiinka ah waxa ay saynis yahanadu ay ogaadeen xawaaraha uu iftiinka Alle uu ku abuuray ilbiriqsigiiba uu ku socdo waa 300,000 oo kiilomitir yacni ilbiriqsigiiba masaafo intaa le'eg ayuu iftiinka si degdeg ah uu ku jaraa tanina waa awoodda weyn ee Alle kownka shay waliba uu u yeelay Einstein markii uu arkay xawaaraha ilayska waxa uu dhahay ma jira shay culays u saaxiiba oo ilayska ka xawaara dheereeya tanina waa cilmi ku dhisan inta la og yahay oo keliya in xawaaraha ilayska ilbiriqsigiiba 300,000 oo kiilomitir ah in uu jaro haddaba xidigani inoo dhow ee Proxima Centauri ee iftiinkiisii 4.5 sano uu inooga imaanayo masaafadani oo ah weliba tan ilayska qof bani aadam ah oo lugaynayo haddii uu damco in xidigani uu gaaro intee sano ayay ku qaadan kartaa waa xisaab aad u adag qofka cimrigiisii ayaaba intaa ku filnayn aqoonyahanadu cilmi baarisyo casri ah ee sanadihii u dambeeyey ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen xidiga ugu fog ee dhulka waxa uu iftiinkiisii uu ka imaadaa 15 bilyan oo sano oo masaafo iftiin ah habeenkii marka aad cirka aad fiiriso ama aad isticmaasho qalabyada casriga ah ee hawada sare lagu fiiriyo xidigaha ay indhahaadu qabtaan sida asalka xidigahaasi waqti xaadinkani ma aha kuwa halkaa taagan iftiinkii ka soo baxay malaayiin sano ka hor ama iftiinkii ka soo baxay hadba inta sana ay inoo jiraan waa iftiin intaa kadib un indhaheeni uu qabanayo waa iftiin xilliga ina soo gaaray sidaasi darteeda waxaa laga yaabaa 400 milyan oo sano ka hor iftiinkaasi in uu soo baxay sistamka qoraxdeeni waxaa ku jiro 9 meere oo caan ah kuwa aynu iskuulada aynu ku barano meereyaashanise ma aha xidigo sanadihii u dambeeyey aqoonyahanadu waxa ay ishaaro ay ka bixinayaan in laga yaabo xidigaha qaar in meereyaal ay leeyihiin yacni xidiguhu dhexdoodii ama hareerahoodii waxaa suurtagala in meero ku xiran in uu jiro laakiin tani waa qiyaas oo keliya haddaba intaa kadib sharaxaada cilmiga casriga ah uu ka bixinayo xidigaha iyo kownka waa mid si toos ah u waafaqsan qur'aanka kariimka qaabka uu uga waramayo Alle waa mid ka abuuray 7 samo oo isdul saaran abuurista Allaha naxariista badanna kuma arkaysid wax kala tagsan ku celi markale indhahaadii ma ku aragtaa samada wax qalqalloocan suurada mulki waxa uu Alle kitaabkiisii uu ku sheegay in samada dabaqi isdul saaran in uu ka dhigay waxa uuna yiray dhab ahaantii waxaan samada ka dhignay buruj xidiga waaweyn oo u qurxoon indhaha eegaya dabaqyada cirka ee isa saaranna inta inoo muuqata waa bahda xidigaha ee israacsan xidigaha gruubka ah oo kale sida wareega isku duuban ee zodiac loo yaqaano
qaab dhismo oo isdow saaran midba midka kalena uu ka sii sareeyo hawada sareeban kala joogo jiha oo dhan wax la dhaho naaqus ayay noqotaa waayo meel waliba ee qofka uu fiiriyo waa meel aanan dhammaad lahayn qofka jihooyinka uu dhulka uu ku yaqaano xagga hoose iyo xagga sare iyo dhinacyadu hawada sareeban kala tago wax waliba micnahoodii isbeddel weyn ayaa ku imaanaya duni cusub oo maskaxda iyo xajmiga bani aadamka ka weyn ayuu qofka uu arkayaa falaysuufaradii hore waxa ay u malayn jireen xidigaha iyo ceenka weligoodii in sida ay ahaan jireen fikirkanina waa sidii ay rumaysnaan jireen asal ahaan falaysuufaradii hore ee giriiga maalin waliba waxaad inta malaayiin xidigo sidoo kalena maalin waliba malaayiin xidigo kale oo cusub ayuu alle uu abuuraa ceenku weligii ma uusan ahayn sida uu maanta uu yahay markii la abuuray kadib ayuu shaqliga maanta uu leeyahay oo kale uu yeeshay isbeddel cusub ayaana ku imaanaya daqiiqadba daqiiqada xigta shaqliga kownka cilmiga astronomiga iyo astrofisigisku waxa ay maanta inoo muujinayaan in kownka uu ka jiro nidaam dhammaystiran kaas oo cabir iyo miisaan aanan caadi ahayn xidigaha galagsiyada iyo meereyaasha aqoon aad u sarraysa oo si taxadar leh u soo farsamaysay ayuu qofka uu ka dhex arki karaa marka uu cirka dhinac waliba uu ka fiiriyo laga soo bilaabo meereyaasha kan ugu yar iyo xidigaha ilaa galagsiyada waaweyn waxa ay wareegsadaan iyaga oo xaalad isku dheeli tiran oo midkood midka kale uu dhammaystiraya ku sugan haddana dhinac wareegoodii isbayska dhexdii midkood midka kale in ay kala dheeraadaan ayay sabab u noqdaan kala dheeraanshahanina waxaa ka dhalanayo waa sacnimo aad u weyn waxaana xaqiiqadani lagu sheegay qur-aanka kariimka suuradda dhaariyaad aayadda 47aad samada innaga ayaa gacanteenii awooddeenii ku dhisnay innaga ayaana waasicinaynaa sidoo kale qur-aanka waxaa lagu sheegay in 7 samo oo dabaqyo isdul saarana in uu alle uu ka abuuray bani aadamkuna samada koowaad ee inoo muuqata ee xidigaha lagu qurxiyey ayaa inta uu awoodo isaga iyo jiniyaashuba awoodda ay u haystaan ayay ku fuulaan hadba inta loo fududeeyey awoodna uma lahan bani aadamka iyo jiniguba in ay ka gudbaan samadani koowaad ee xidigaha lagu qurxiyey tani ayaaba bani aadamka aragtideedii iyo fahamkeediiba maskaxdeedii uu ka weyn yahay iskabadaa samadani koowaad ee xidigaha lagu qurxiyey wixii ka dambeeya waxaana xidigahani iyo meereyaashani loo abuuray nidaam dhammaystiran mana jiraan wax isdabanbarsan degdilaac iyo cillad kale sidoo kale qur-aanka waxa uu hoosta uu ka xaqiiqayaa abuurista samooyinka iyo dhulka in ay ka weyn tahay kana xisaab badan tahay abuurista dadka balse dadka badankiisu ma garan karaan abuurista weyn ee inoo muuqata suuradda ghaafir aayadda 57aad sidaasi darteeda waxa aynu oran karnaa xidigaha iyo galagsiyada waxyaabaha layaabka leh ee hawada sare inoo muuqda waxaa loo abuuray in ay daliil dadka ugu noqdaan haybadda iyo weynaanta awoodda alle waayo ilaa iyo hadda qof kasta oo dhulka saaran waxa uu jawaab u heli la yahay lana yaaban yahay koonkani caqliga bani aadamka xitaa uusan qaadi karin weynaantiisii ujeeddada loo abuuray halkanina waxaa ka dhalanayo in bani aadamka uu dhaho xumaan oo idil waxaa ka nasahan allaha waxyaabahani oo dhan abuuray qoraxda iyo xidiguhu tamarta ay hawada ku sii daayaan waa dhacdooyinka fushion loo yaqaano elementiga hydrogenta oo kale bu'deedii khafiifta ah ayay ku dhagaan kadibna waxa ay lumiyaan miisaankoodii kadibna tamar fushion loo yaqaano ayaa bannaanka u soo baxda tusaale maadada heliumku waxa ay ka samaysan tahay isku-darka 4 atom oo hydrogen ah awoodda maadadani hydrogenta miisaankeedii oo dhan kunkiiba 7 meelood ayaa loo bedelaa tamar waxaa la ogaaday atmosfeerka qoraxda in hydrogen aad u badan in laga helo weliba in ka badan inta qoraxda dhexdeedii ku dhex jirta waxaa sidoo kale la ogaaday helium aad u badanna in halkaa laga helo maanta elementiga ugu badan ee koonka laga helo waa elementiga hydrogen
daman elementiyada koonka laga helo daman elementiyada u bani aadamka u yaqaano waa la kabyo hydrogen ku dhagay falgal isku qasan kadibna abuurmay elementiyada daman periodic table-ada ku qoran intoodii oo dhan waxa ay ka sameysan yihiin ama ay ka imaadeen lakabyo hydrogen ku dhagay falgal kadibna abuurmay tanina waa wadada aynu ku fahmi karno ajaaibta koonka iyo sida ay maado kaliya ay wax uga bilowdeen idanka alle iyo sida ay maadadaasi ay wax ka bilowdeen koonka ay ugu fiday ilaa iyo maantana saameynteedii ay u sii socoto daqiiqadba daqiiqad xigta wax cusub ay u abuurmayaan daqiiqadba daqiiqad xigtana wax cusub ay u nusqaamayaan maalin kaliya iftiinka qoraxda ay soo saarto yacni iftiinka aynu aragno waxaa lagu qiyaasaa beddelkeedii in qoraxdana miisaankeedii in la'eg 1,016 kilogram in uu nusqaamo waxa uuna xidigani qoraxda iftiinka marka uu ina siinayo uu isku bedelaa maadooyinkani hydrogenta iyo heliumka yacni iftiinkani qoraxda aynu aragno waa iftiin qoraxda ay maadooyinkani ay ku gubayso tamarta ka dhalatana waa midda nolosheeni ay ku tiirsan tahay sidaasi darteeda saadaal ay sameeyeen aqoonyahanadu iyaga oo xisaabtani tixraacayo waxa ay soo saareen natiijo ah in qoraxda ay dhiman doonto yacni energigeedii in uu dhammaan doono 1.2 bilyan oo sano kadib tanina waa qiyaas oo keliya qiyaastani ayaaba qof ugu filan in qoraxduna cimri in ay leedahay dhulkana in cimri go'an uu leeyahay sida ku xusan suuradda arraxmaan aayadda 26aad wax weliba oo dhulka dushiisii saaran koonka oo dhan way baaba'ayaan waxaa baaqi ahaan doona wejiga rabbigaagii sharafta iyo weyninka u saaxiibka ahaa haddaba nimcooyinka rabbigiinii middee ayaad beeninaysaan fallaaraha ka imaanaya qoraxda iyo matoorada cirka uga soo dhacaya dhulka baaritaano lagu sameeyey iyo qiimeyn waxa ay aqoonyahanadu ay ogaadeen in aanu jirin elementi aanan la aqoonin koonka dhammaan elementiyada koonka ee sistamka qoraxdeeni iyo meerayaasha ku jiro kuwa fog iyo kuwa dhowba inta la og yahay dhammaantoodii waa isku dhufashada baratoonada iyo netroonada tanina waa waddo bani aadamka uu ku akhrin karo aayadaha koonka kuna daraaseyn kara koonka sistamka uu alle koonka uu abuuray waa sistam isku xirxiran ee nooleyaasha oo dhanna koonka ay ku daraaseyn karaan gaar ahaan in maskaxdoodii iyo aqoontoodiiba ay deeqi karto waayo koonku nidaamkani fudud ee la akhrin karo lana daraaseyn karo nidaam ka duwan oo bani aadamku marnaba uusan fahmi karin alle waa uu abuuri karay.